inantay maqalkeedu wax way maqlaysaa waanay deegaladahay oo dhigeeda waa dhaw laba dhaqtar baan geeyay waxaana waxba laga qaban kara ilmahan een caloosha xidmooyinku waa isku xidhmeen een madaxiisu sidoo kale tuun bay kaga jirtaa een waa ilmo aan dhaqaaqayn oo chiefkaas iyo sidan een lagu jalayo inaan kana insha Allah isagana mar hadii kursiga loo sameeyo mise gaarigi waa isagana warjeynaya inuu fiicnaado waxaan la kulannay maanta xamse oo ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah kaas oo la dhashay in shan caruur ah oo isagu u weeyahay sida inoo sheegay xamse hooyadii iyo aabihii isagoo nolosha ku adag tahay ayay adduunkan ka tageen wuxuu doonayaa inuu reerkooga caawiyo isagoo maqalka naafa ka ah tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxaana ugu dambeyn kala saari doona xeel dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxaa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Hargeysa waxaa imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan magaalada soo dhaweeyda waa wareejiga labaad tartanka adeega bulshada jaamacadda Soomaaliland ee ku faraxsanahay inaad wareejiga aad soo wareegteen shaqada iyo mas'uuliyadda oo soo waxay ka sii badanaysa marka ugu horeeya soo dhaweeyda dareenkiina aan la wadaaga bismillaah hayba maaskale ee magacaygu muqeer maxamed baarud bishma saciid iyo khodan axmed ee waxaan nahay tiimka daryeel la magac baxay ee ka socda jaamacadda Hargeysa oo ku faraxsanahay inaan wareegii labaad aanu u soo gudubno insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kana ka sii gudubno si fiican qabano insha Allah waxa ka ku jira mashruuc sidii mashruuc aan hene laakiin ka ballaaran waxaa filaysan insha Allah inaan ka soo baxno ciidanka Ilaahay ee mashruucaan aan ku rajayn doonaa waa ee gudantaan wixii idin soo baxay sidoo kale xaalkan idin ku jira qarashkii waqtiga aad ku filinaysaan waqtigii hore ay ku bilaaban lahay waxaad haysataan 20 saacadood oo 20 saac shaqo ah marka soo dhawaada maasad waxaan soo baxday caawo qof maqalka naafa ka ah oo dan yar ka bedel noloshiisa wax muuqda ayaan soo baxnay waa idin baa aad caawinaysaan qof naafa ah maqalka naafa ka ah نوش السنة إحنا بدأ أنا يبي كهرباء نتكلم بدشان اختبار هذا ستة والله نعطي ساعات أهمان تيبري تشانس كاس أيضا كفاية دي سنة بنتان وبيلي بيوني على مرتشي إن شاء الله ما صنت هاي waxaa tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa wax muuqda ka bedela qof maqalka naafa ka oo dayara waxaana hadda ay gudagelayaa sidii hawsha ay u qorsheyn lahaayeen dr alxamdulillaah مرة دين مريض ولا لازم سوكو دبني ده واحد يبغى يددان كنا مرة مرة سمعني هنا كي يكسب بعد النوع ده مرة قلت واحد بعمل معي إن ما دام أنا ربنا دنيا ولا حي واحد بعمل سيستم كي وأينو إن ده كل شيء قدر العين إن كل ميران كان قدر العين الحياة ودي إن عدة مش شقين العين تعب كنا نمانج شلون قال ندم حي لا تقول كفكرة كنا إن شاء الله تصوم من سمينا وقت جنون كده ده لنا ميلا بدون بسكوي جناين القف يعني وحنا أذيعني نقدنا نأقل ما عين سهلنا. يا واحد استوينا في الدنيا إن أفقينا نهلنا. إن شاء الله سرتشين. وإن شاء الله قول بترتشين. فرنقيني الدود دير كتيب ترتمياش وحي إسلاق عتاد سيدا يهوش وقليا وحراي بلابين بابور توداي فولان hadda kooxda ka socota jaamacadda Hargeysa ayaa raadinaya qof maqalka naafa ka oo dan yar si noloshiisa wax muuqda uga bedela waxana baadi goob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qof ku haboon tartamayaasha ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa hadda helay cidii ay hawsha u qaban lahaayeen raadin badan iyo waqti badan kadib waxaanu soo helnay qaar ka mid ah qoysaskii aan u qaban lahayn adeegina loo diray kaasi oo ahaa qof maqalka ee naafaka oo dan yar inaan noloshiisa wax ka bedelno hadaan kaga warramo qoyska oo qoyska aan ku sheegay oo ku sheegay 10 qof aan ka koobay waxaan ka koobay ciyaalkayga 10 iyo daaniga iyo odayga
إن أنت مقل كيدو وحوي مقلسا وأنا تدقلد هيو لقي هذا ولا بدك تربن جيو حين وحبالك قبنا كرا وحبوك كمان قبنا وولي وحنا قرا قوما سمين لكن وح عدين لقى وحلق قبنا كرا المركا حرد وصا وين تايري وستيت سيد ستيت تمشير وحوي لقتا وحوي رم مقلسا دو تروفا عدنا وهي استوقف وح مقلين دي مقل كوحكسي إن كاسا إن كاسا نوقع نافو وسنة كيف رادي كتيرة وانا وحسن أفرتشري مكا أفرتش سنة مكا ودا معنا يا وانا فو وكاتيفا ولي موكيل ولي دخاتير دخاتير ما هو حرمان جي دختر كمر كهرو ولا قلاي قلستان كهرو توم بالجليه توم بدي مركل الجليه وكعيا بالعيري وانكو عليه وحيقولها وح كرسي ركوا فريسي كرسي جانو سوسمية وحمام ولي موكيل وح دختر وكلاي وح مال كلامان مر روح لها أنا ودي دورتين تروح قبل وعي إن دكتور كهوران جاي مركو يروح قبل لقى قبل كرال عكين ونسكده وحسب الله هاي السود هون ده يراه نسكده إن المهم إن على شحيد مو ينكو اسكو حش حدمان إن ما ذي حيسو سدوا كلا توم بيك كشرتا قلا هرو هذا يقص ما يصي أو ضد عويني هذا خطيرة أي ما ذي حكي قلي توم با إن sidoo kale een caloosha qaliin ayaa laga sameeyay xidmooyinka loo kala furfuro een waa ilmo aan dhaqaaqayn oo chiefkaas iyo sidan een lagu jalayo ilmahan oo kale waxaan doonanay inaan isagana ka caawino in een ilmaha wax loo qabto si uu baldib hadii ilaahay nagu guuleeyo uu lugihiisa ugu istaagi karo oo aan hooyadan ka caawino ilmaha yar wax dhashay markaa hooyadan een inanta aan u shaqeynay kalka hore ee maqalka naafada ka dhashay bismillaah waxaan soo dhamaaday een shaqadii koobaad ee nu qabaneenay een client kan ugu horeeyay kaasoo ahaa inaan dhaqtarka aan u geeyno dhaqtarka keeno markaa imkana waxaan weydiin doonaa maamada xaaladeeda weydiin doonaa maam ka war xaaladaada waadiyad buu fiican tahay hooyo ma sha Allah inantaydii walay geeyay dhaqtarkii indhigoolka إن والله أجي إن نسيبونا كرت وحلي وحوي يمكن لقى مقبل كرو واسيس كفي عن طايا وتغوني هذا لسه وأنا مقل كده وحوي مقل لسه مركب ما شاء الله وفي عن طاي خير برشينية إن كير أنا والله يقصو سمي كرسي أم سجاري إن ويد ما دسنا تبوا ما شاء الله إن تين وحوي مقبتو وحوي برشدو نصور لك شو حبرتو ساسة دخاتير تقع دين إن أنا وحوي قبين أنا سكو مشغولين iska fiican tahay een inaan kana insha Allah isagana maradi kursiga loo sameeyaa masa gaadigi oo isagana warjeenayaan fiinaado dad ducan rajeenayaa oo ducaynayaa oo ducaynaya assalamu alaykum soo dhawaada man suudu weeniya dhamaanti hala ur kursi qas gacan sanad dunna santin أنا أقول لك أنني أنا أقول لك أنني أنا أقول لك أنني أنا أقول لك ستو بسكايا غانو بارين فكريا نو فكريا نو سكايا نو تدعي عيني waxaan la kulannay maanta Xamse oo kamid ah dadka maqalka naafada ka ah kaas oo la dhashay in shan caruur ah oo isagu u weeyahay sidoo noo sheegay Xamse oo yadiyaabi isagoo nolosha ku adag tahay ayay adduunkan ka tageen sidoo kale Xamse wuxuu noo sheegay in aanu hooyaabiis la kulmin waayo markuu dhashay in Xamse ayuu aabiis dhintay sidoo kale Xamse wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu noloshooda wax ka bedelo nolosha faamilkooda uuna ku rajayn weynaa mar hore inuu u shaqeeyo walaaladiis oo mustaqbal fiican oo ifayna u sameeyo waxaan yar weydiinaynaa Xamse waxa uu doonayaa mustaqbalka inuu sameeyo waxa uu duxay noo sheegay Xamse inuu rabo inuu shaqeysto oo uu qaban karo wax kasta ay qabtaan dadka maqalkaana naafada ka inay caadiga haatan tartamayaashu waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda oo adeegii bulshada ay wadeen oo qabtaan wiilkani maqalka naafada ka wiilkan aad arkaan waa Xamse waxa uu kamid ahaa dadkii mashruuci iyo lacagtii nolo dhiibay aan wax ugu soo qabanay Xamse waa wiil dhagaha naafka
oo hooyadii aabihii ay allaah u naxariistay ay geeriyoodeen waxa ka yar shan caruur ah shanta caruur ah ayuu doonayaa walaalkiin uu shaqeysto shan caruur oo dan yara mid ka mid ah xaafadaha ee magaalada Hargeysa gala ee dan yar NDP-yada wuxuu doonayaa inuu reerkooga caawiyo isagoo maqalka naafka ah waxaan markaa anagu u sameeyney inaannu goobtan iyo adeegyo kale kale sida raashin aan u sameeyno markaan aragnay dantii ka jirtay guriga inaan raashin guriga u soo dhigno inaannu isaga ganacsigan u abuurno halkan oo ah liiti jibsti iyo waxyaalaha u dhigma maadaama isagu dalbado yiri waxaas aan qaban karaa sidoo kale waxa ka caawinaya walaalkiisa iyo walaalkiiba halka ku wada shaqeysan doona bismillaah waxaanu sidii mukhaaridii sheegtay laba kiis baan xalinay midwaaqay mukhaaridii sheegtay ka kalena wuxuu ahaa inaan helnay inaan yar oo maqalkayduna naafa ka ah taasuna aanu booqanay faamiligeeda amba reerkeeda aanu faamiliga markanu booqanay aanu ku aragnay xaalad aan fiicnayn sidoo kale waxay inan tahay yari ay la noolayd hooyadeedii aabaheed iyo waxa la noolayd 11 caruur ah 11 ka caruur ah waxa ka mid ahaa ilmo yar oo disable ah markan ilmaha yar markii roomaan socon maanaan ogin laakiin markan ilmaha yar u tagnayn arag ilmihii yaraa waan kaxaynay waxaan geynay bisha cas taasoo ay u sameysay dhowr adeeg uu ka mid yahay inay jimicsi u sameeyeen sidoo kale inay siiyeen ay sheegeen in ilmaha yar rajo leeyahay haddii dhowr bilood loogu celceliyo jimicsiga loo sameeyo in ilmaha yar caafimaad karo amase lugihiisa ku istaagi karo socon karo sidaas la mid a waxay siiyeen wheelchair u gaara caruurta yaryar sidoo kale inanta yar maxayday dhegaha naafada maqalka naafada ka ahayd waxaan iyadana aan u sameynay inaan geynay dhakhtar taasoon ku ogaanaynay in maqalkeeda wax laga qaban karo sidaas la mid a waxaa lanoo sheegay inaan inanta yar maqalkeeda wax badanaan laga qaban karin iyadoo yar ay maqalka naafo ka noqotay sidoo kale xamse waxaanu geynay dhakhtarkii markii baaritaan lagu sameeyey kadibna loo diray in lasoo saaro kombyuuterka waxaa la ogaaday xamse inuu wax maqal laakiin se aan dhegiisa wax laga qaban karin maadaama yahay xamse qof ku dhashay dhega la-aantan ama maqalka inuu naafo ka noqdo isagoo oo uurka hooyadiis ku jira sidaa darteed waxaan bilownay markaan xamse wareysana wuxuu qaban karay xamse wuxuu noo sheegay inuu yaqaano sidoo loo qaban karo hawlaha yara fudud sida inuu jabiska shiili karo kaasoo xamse aan u bilownay oo aan u furnay dee meheradan ad arkaysaan hortiina ka muuqatay quruxda badan dee xamse waan u sameynay wax kasta raashinkii baan usoo dhignay sharaabkii baan u keenay mashiinkii baan u keenay mashiinkii jibiskaan u keenay wax kastoo la qaban karayo qof dheega qaba u qaban karayay xamse waan u sameynay sidoo kale hooyadaa laydiin soo sheegay ee dhashay inantaa maqalka naafada ka ah waxaan u sameynay hooyadaa inay baahiyo badan noo sheegatay baahiyahaas ay ka mid yihiin in caruurteeda qaar lagu soo eriyay waxbarashadii sidoo kale ay hooyadaas u baahan tahay wax ay caruurteeda siisato waxaan hooyadaa ka caawinay inaanu ilmaheedii waxbarashadii ama iskuulka aan ka bixinay oo isaaka bilaabeen shaqadii bismillaahi raxmaan raxiim dhammaanti maxasu dhameynin hablahaas sidafdufi caabi inka fikirkaada shaqadaas alaaburkaada siisay aadaad ku mahadsantihiin inka shaqadan laga furay aadaad ku faraxsana insha allah dadaad waxay ka ibsita waan heli doonaa mahadsantihin wiilkan waxaa la yidhaahdaa shakiib deeq cabdi oo wuxuu la walaal yahay xamse deeq cabdi labadan dhallinyaradii waxay diyaar u yihiin inay markaa ay iscaawiyaan oo ay halkani ka wada shaqeeyaan alxamdulilaah markaa insha allah meerada waxay noqon doontaa meeradan dee masaarifteedii kala soo baxno insha allah ilaahanoo nagu garab qabanaya insha allah waa ka wada shaqeysaanna insha allah waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada xamse cumar ku joogu agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha somalilan xamse waa samafale ka shaqaynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaanna kuuliyadda cilmiga adeega bulshada waa qoraaga buugga dhacda iyo dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada sahra cabdiraxmaan axmed kaahin sahra kiig waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana waa adeega bulsho
oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan sida waqtiyadii abaaraha duufaanada bilaha ramadaan iyo waxyaabaha la midka ah waa qoonyahanad ka hawlgasha hay'adaha caalamiga ah sheekh xamse xabiib xuse waa mid ka mid ah culimada soomaaliland oo wax ka dhiga masaajidada hargeysa waa tababare iyo qoonyahan bixiya tababaro la xiriira islaamka iyo dhaqaalaha waa qoraaga buugga boqol mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrada ganacsi oo midho dhala fuad cumar yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee fuad foundation oo ka hawlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee soomaalidu ay degto waa kooxda daryeele ka socda jaamacadda Hargeysa shaqada ay soo qabteenna ay ahayd in ay soo caawiyaan qof maqalka naafa ka ah oo danyar ah oo noloshiisa wax muuqda ay ka bedelaan si weyn ila soo dhaweeya بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقاعي وحين هذا نحن عبد الله وحن كسعنا جامعة درقيسة وحن كتر سميني إنا نقعاونا مقف مغل كنافكة كاسو نلوشي سواح مقضيك بدلنو مركي تاريخ داشن لاتنكي بيشا وحن كدقاغني سقالك عبارة ميلاس من كدقاغني جامعة درقيسة وحن بادق أن ترهديني إنا نهيري كرنو قف مغل كنافكة كاسو بوحيني شروده أنا كوو باهنين كودي وحن هلني أمبا أنو عدان كدبو إنت قف اللوكولاني إلا وحن لوكولاني إلا سديد قف بان أيان أساس من كوسما on maxay heedi aan ka eegno shuruudahaygi waxaan helnay laba xafadood ama laba qoys ama laba qof oo shuruudahaygi buuxiyay kaasoo kowkii buuxiyay waha in inaan yaro maqalka naafa ka ah taasoo ila daadeedu 15 jir meelaha ahayd taasoon ka aan ka helnay aan u sameeyay inaan ka caawino caafimaadka kowdi waxaan sameeyay inaan xafadeedi tagno ama waalidkeedi la kulanno then markan waalidkeedi la kulanay waxaan ka wareysanay xaaladii nan tayar then dhaqtar baan geeyney markan dhaqtarkii geeyney nan tayar waxaan ogaanay inaan xaaladii caafimaad ama maqalkeeda aan waxba laga qaban karin maamada waxaan ku dooranay waxay ahayd maamo korinaysa 12 ciyaala sidoo kale waxay haysatay waxa ka muuqatay duruufaha nolosha markan intaa sameeyay waxaan aragnay maamada inay haysato ilmo yar oo isaguna paralyzed ah oo dadisu tahay 4 sano 4 sano uu jiray hayri mu ka cayn dhaqaaq mu sameeyeen markan xaafada tagnay ogaanay in ma hayr baara la sii hay waxaan go'aan ku gaarnay in intaad yarina waxba laga qaban karin waxaan go'aan ku gaarnay in ma hayr adeeg u sameeyno din waxaan u sameeyay adeeg free aan u sameeyay bisha casban ku xinnay laba bilood baan ayaan loo sameeyay adeeg free sidoo kale kiis kala mi 3 kiis baan helay kiis kala helnay in yara maqalka naafka ah kaas isaguna da'da 20 jira waxaan u sameeyay la shaado baan jecelahay in midiyo su'aashu waa waxtiga ay ku talagalay شوكة بتبيسين بس وقت دارا ربع من السعودية السؤال سؤال شو الغرض المشروع عقيبتي صهرة الأخطر كل شيء غير أنت يعني برا أحمر بس مقر كيد له ضعيف فيها يدا بيدي سوبر جدو بيدي إن جارسي سه إن هالك غوص الرئيس دي مسألة تسوي إذا ما يسولو بي لابد السؤال ده برا نشوفه يعني هذا سؤال شو سكو ديو وقت جيجي وانو كده ما يصنعي بلاشان تيه بركي ما تعالى إنانو يسوق بنا دميني سيدو كله سواش عسيه دان كير جوابو كل كهورا كلاني تكوح عن قوت هجنا قفكن إن لق وحكا مغلي كراء وحوغها مغل كتشرو لق تكلنا إيساس دم كتهاي إيساسا مركاسي قوت هجناي نختار كل كي وحناش هجاي إيه مكوا كلاني تير مكو جوري أي هو إذا أي وأذيك سو كله أي وحيابها قارو كله شنقر دو كره الباب كتشو جمر كله صوص يكرا أي مغلصو إتسنو حوري وح كسي من دقول يا شيني شنقر دم مغلان وواي كل كهور إنتان كمبيوتر كلام مارينين أذيك وح لوسمي شبق بلوسمي لجو إيه جيو حيتاين إن كدمت دجا كها إن يعني شبق ده سو كل وروان مغلانا تاسبا لما أنتي بورت كل كهور نفع حد جريسي إن حيتا إن أنت نون رتشي كي رقبني حتى كي أنا رتشي بأن المكقبين إن لا يراه ضحى على غير مقلة وح دكتور كنوع عدي وناش هيجي إن إنك إيش كده إن أنت وح ناش هيجي إن مقل كي جن هذه حتى عن سمعت كوسو كردينو أينو وح بوسي ترى إن كل كاره أنت وترسي بس أي شبك ضاسون يو حاسون صورني لكن إني مكين تاعي مقلة صو حبيه كم سو كردينس مرة بات صدو وين دونا سهر عبد الرحمن أحمد سهركين صدو أبدا ما سنتين it was amazing ما شاء الله تبارك الله جروبة ده كله رنتي واسوق دهنا يعني حتى هذا توبي حويدا والله واحد قبتين هاول أشر إلى هيدن كخوري آخر يا دنبه إن تامر كل جاي ما دو قيس كي هراء إلما إن أنت نافض لجاه كاهيد اللي روح والله ما قبان كرا إسلو قيس كي واحد كعاوسين إلما special نير صح
waxaan ku xidheen bishaas bishaas may si joogteen doonta ilaa inta ilmahaas madama rajo leeyahay ka soo kabanayo jaamarka laga yimaado madama tahay hooyo 11 carro haysa dan yarina ka muuqatay wax dhaqaale ah miyad ku caawisay taas waa su'aal talabaad waxa caawisay qoys kale inanka wiilka meheradaada furteen meherada halkeed uga furteen meel suuq lamay tahay yaa caawinaya alaabta halku ku kaydsanaya maadaama wixii supportable u yahay alaabta meel si fuu dhigto iyo cid ka caawisa markuu client-ki wax ka dalbanay aad baan mahadsantahay bismillaah hadan waxaan weydiisay saari laba su'aalood bin weydiisay hadan aanu tadamoon ka jawaabi doono tadamadan ku jawaabo oo ah in maxay inankani ma dameelo ku kaydsado kala ma heli kara horta bilowgii maxay heedi waxaan u sameeyney meeshan anaku ganacsiga uga furnay waa meel ay aan cid ku qabsanayno waa waay wax jira problem ku ugu weyna haysta dadkan jibistaanba waxaan ganacsiga yar fudud haysta in la ereriyo oo intii shaqo ku samaysan kolba suuq meel kaga wareegan inanka maadaama maqalka naafka yahay oo in dadkii aan isfahmin aanba askarteena isfahmin waxaan ka duulnaano ahayd inaan wax ugu weynano xalinayna u yahay inaan boos isaga u taagan yahay oo in ciidana ku qabsan karin inaan u helno den booska waxaan iga caawiyay halkan uga mahadcelinay dawladda hoose Hargeysa taasoo siisay meel isaga u gaar ah waliba meeshaas waxa kaga duwantay meelaha kale in centerka magaalada Hargeysa ay ku taalo ama suuqa bartankiisa ay ku taalo sidaas la mid ah qof inankan dadkiina dad wanaagsan waxaan markiiba markan meesha uga aan u sameeyney dadkii suuqa joogay oo dhani way soo wada dhaweeyeen qof kasta wuxuu ku caawiyay wuxuu ku caawin karay maadaama aanu ahayn meel imika aan ay tambirayay meeshaana berminatinos aan la siinin booskii saxda aanba aan dhismihii aan loo sameeynin in qof kasta alaabtiisa dadku kala dafiyeen bay oranayeen ana alaabta ku haynaya ana alaabta meel ku dhigay ana ku dhigay ana ku dhigay oo xataa ay alaabtiisa ay dadku si volunteer ay ugu calaamadinayaan saana suuqa bartankiisa aanay u geeyin su'aasha kale najma ka jawaabta cid caawinaysa wax isugu jira bulshada oo dhan sidoo kale walaalkii oo labadiisa walaal amba walaalkiina way isaga caawinay oo dadku su'aasha labaad ee ahayd in bisha casma u sii wadaysaa ilmahan waxaan u sameeyeen dadka horta bisha cas dadkan jooga waa dad psychotherapy ah markii xaaladiisa eegaan ilmaha yar maadaama ilmaha aanu kacin laakiin uu gacmiyo lagu dhaqaajinayo waxay noo sheegeen waqti yar oo laba bilood ahba inuu ilmahan ku kacay ku fadhiisanayo jimicsigiisana ay u sameynayaan si joogto oo free ah waliba wax aan ahayn intaasiiseen horta qoysku say noo sheegeen qoysku waxay degan yihiin guri oy leeyihiin caruurta qof wax u ah oo wax kiraama bixiyaan sidoo kale waxay noo sheegeen raashinka inay ka qaataan askarta oo qaybta askarta laga soo siiyo keliya baahida u weyn hooyada markan weydiinay noo sheegtay wuxuu ahaa waa fiigii caruurta aadood maasantay weli qoyskaas isku may dayn ilmahaad bisha casgeysan weligood inay meel geeyaan ha isku may dayn aan qalinkaasuna ahayn aadood maasantahay fuad cumar yaraan isagana kusoo dhaweyn doona aadood maasantihiin kale runtii dareen gooni ahay sameynaysay shaqo adagna soo qabateen inta loo baahayn wax weeyaan in la arko dadka qarsoon iyo baahiyahooda walaaladiiba su'aalo fiican idin weydiiyey kolley ku noqon maayo kuwaas idinka mid keliya baan idin weydiinayaa guriga ay ku noolaayeen reerku inta badan wax la wadaa sawirada inaynu soo sawirino meelaha xagga nadaafadda ay ku yar tahay ama sawiro kale wax taloo dadkeena inaynu siino qofku wuxuu isagu qabsan karaa jira oo odhan kara maxay odhan kara halkana ku nooshiyeen siyaasadan ama idinka laftiinu ma ka caawisan matalan marka dambena si in isaga hagaajiyo meesha la idinku imanayo saanay noogu fal bismillah aad baad mahadsantahay hadda su'aasha si jawaabteeda isku dayo intaanu tv ama kamarada loo horistaagnay halka awareness-ka kamaanu siin laakiin hooyada markii dhakhtarka nagula jirtay imika labada hablood oo kale kula jiray dhakhtarka maadaama inanta saynka garanayso ay taas ka caawinaysay iyaduna ay reboortka qorinaysay hooyada waxaan kala hadlay in waxyaabo badan oo ay saasa bedeli karto laakiin duruufaha ku kalifay ciyaalkuna ciyaar isku nuug aad u yaryar bay ahayn waad iga raali ahaansaan halba sii raacsanaya caqabadihii igu yaabka badnaayeen la kulanno waxay ahayd inaanu horta booska raadino oo 26 Juunyo lagu xiro haddana dowladdii hoose haddana adoo alxamdulillah aanu helnay kadib markii aanu meesha booska helnay baa waxaa nagu dhacday in uu ninka agaasimihii ee dowladda hoose u sheegay jabisir bay inaan kaaba shaqaabuur u sameynayaan waarada halkaa joogintu meeshii nagay noo calaamadiyo halkaa noo istaagay halkaas u sii istaag markaan hawsheedii soo dhameysanay meelaha duurkii taa ninkii u tagnay aad buu noo soo dhaweeyey halka sameeya leerka san ku sameeyasan u soo xidha markuu maqlay maxaad meesha ku qabasan jabis qaas soo maa meesha raabiir bay ku jira inta baashi gibigeegi lasla qabtay maxay ahayd wixii aan soo sameynay dee maxay ahayd miiskii intuu qabtay wixii daacinay la qabtu saa u jiidi baa halkan qaabu tuura anagu marka hablaan badan inanka kamaradoo kalena meel wuxuu noo joogay alaabtan soo dhigan oo kale anaguna hablo khaas anayn
مركو نينك عرري ايدتك مركا نينك لسلو ودا قف لسلا غرانايو كلا ديادو يعني او مركي دمنا وناجي لكن وها وحيابك هيد وحاين ان هلكانو كبقنين ان كلا ما عاونين اسلاهين عقبداه استاس هاين او دو مركي ودا عاويين ان كيرا هلكا اي هوشي ما شاء الله ما شاء الله سببت ان دين درني بانا هيد ان حلين كرتان مشكلتها مر بدن كو حبدن الى سو خليلي ودوني ان المشكله لا حليو جوابته اوغو هريسن كو خيلينيه وحاي هيد وا شقدي ان دين درينت مشكلتها حلسان marka mid miisidin ka jiita iyo mid faaridna dhacbay inay xalisaan waan ugu tala galay aad boo maasantihiin premier wallet waa adeeg cusub oo soo kordhiyay premier bank waxa uu ku fududeynaya inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga premier wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn premier bank haddii aad ku leedahay accountkaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad u xogay iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxay ku bixin kartaa walidkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaatay iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta. waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu ka lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa World Remit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba